kulanti wacan uu wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhowaada sheekadii curad oo aad halkan kala socoteen. Sheekadan oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa qoraalkan ka sameeyey wariye Maahir Jaamac Aadam, waxaana codeynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkaad kala soconaysaanna waa jannalka ogaalka Audio Som. Ku soo dhowaada qaybta xigta qaybtii horey aad u soo dhageysateen. Waxaan ku qasbanaa inaan sugo Sahara si aan u fahmo warka ay ii sido. Marka ay agteyda timid, ayay qabatay gacantayda bidix, kadibna ii hoggaamisay bannaanka guriga. Sahara oo aad u xuurtaysan, oo shacuurta iyo dareenka ka muuqdana uu yahay mid aanan ku arag dhowaan, ayaana warkeedii ka fahmay oo keli ah, "Walaalow, waan ku baryayaa isaga tag meeshan." Ninkii Maxamuud ahaa qorshihiisa wuu ka dhaadhiciyey maamada, isla hadda ayaa la rabaa in lagu kaxeeyo, ee inta aanay soo bixin ayaga ka tag adigu meeshan. Wax walba degdeg ayay noqdeen. Ma waxaan ka fikiraa go'aankan qaadan lahaa, mise waxaan ka fikiraa halkan aadi lahaa? Intaas oo dhan waxaa ka muhiimsan in ugu horreyn la iga waayo xaafaddan. Aniga oo aanan ku laaban gurigii ayaan magaalada toos ugu baxay. Waxaan raacay gaari bas ah anigoon sidan lacagtii aan ku bixin lahaa, laakiin darawalka oo nin wanaagsan ahaa ayaan lacagta igu dhibin. Markaan ka degay baska, ma jirto xaafad aan ku socdo oo ii qorshaysan xilligaas, haddana waxaan imid degmo kale. Waxaan fadhiistay meel maqaayad ah oo ay dad badan ka cuntaynayaan, qaarna ay ka shaahayaan. Daqiiqado ayaan halkaas fadhiyey aniga oo dhowr arrimood ka wada fikiraya, sida maxaa kaa dambeeyey oo ka dhacay guriga markaad soo baxsatay kadib, Maxamuud muxuu kaa damacsan yahay, hadda xageed aadaa? Anigoon intaas arrimood midna aanan wax go'aan iyo xal ah midna ka gaarin, ayaan maqlay qof ku dhawaaqay magacayga oo saddexan. Waxaan eegay dhankii uu qofkaas iga jiray, waa Salaad oo aan isku xaafadnahay, reerkana aad u yaqaana, halkan ama degmadanna ka ganacsada. Meheradda aan fariistay ayaana ku beegan dukaankiisa, aad baan araggiisa ugu farxay. Waxaan aaday dhankiisa, iswaraysi dheer labadeenna ah kadib wuxuu iiga farxiyey inaan helayo meel aan ku hoydo iyo waxaan cuno muddada aan doono, sidoo kalena uusan xogtayda cid kale la wadaagi doonin. Markaan wax badan uga sharaxay Salaad xaaladdayda, waxaan isaga soo dhowaanay tuhunka ah ujeeddada uu walaalkay Maxamuud aniga iga leeyahay. Cidna ma garan karto, laakiin halkaas shakiga ku jira wuu sii xoog batay. Muddo 8 cisho ah ayaan halkaas ku dhuumaalaysanayay kuna noolaa. Salaad wuxuu mar walba soo mari jiray xaafaddayda si uu akhbaar uun iiga keeno. Waxaa keli ah oo caloosheyda gubaya ayaa ah in 8 maalmood oo aan ka maqnahay guriga aysan ogaan deriskayga. Xitaa maamada oo uu Salaad dhowr jeer iga xaal wareystay, kama muuqan wax walaac maqnaanshahayga ah, xitaa ma aysan muujin inaan maqnahay. Ha yeeshee Sahara waa midda keli ah qalbigeeda aanan ka bixin, weliba wejigeeda laga dheehan karo walaaca maqnaanshahayga uu ku hayo. Ninka ay dunidan la dhalatay gabadh, mararka qaar wuxuu noolaan karaa hooyo la'aan, laakiin Salaad marna uma sheegin qoyskayga inuu aniga meel igu og yahay oo sidaa waxa ahaa ballankeena. Maxaa dhacay 8 maalmood kadib? Waxaan qaatay talo uu soo jeediyey Salaad oo ah in aamuskan lagu moosay xaaladdayda aan jabiyo, lana xidhiidho wiilasha dibadda ku maqan ee walaalahay ah, si arrinkan qoyska iyo tolku ay ugu wada baraarugaan. Waxaana la xidhiidhay mid ayaga ka mid ah oo ku nool UK.
waxaa cajiib ah inuu iigu yidhi, waxaad sheegaysu waa maxay? Xitaa xanuunkaaga afarta bilood ah ma maqlin. Waxaan anigu garan waayey si aan wax ugu sharaxo, waayo dhibta hadda aan ku jiro wuxuu ila fahmi lahaa. Marka uu og yahay waxa afar bilood oo cimrigeyga ka mid ahaa isoo maray, wuxuuse isagu ila fahmi karay inaan markaan ahay dhibbana garab u baahan. Wuxuuna iigu yidhi, beri ayaan lacag kuu soo dirayaa hawshanna, bal waan xuuraansanayaa, raggii kalena waan la wadaagayaa, iyo aniga iga warsug walaal. Waxaan ku yidhi, lacagta waxaa iiga muhiimsan walaalow xalka arrintan. Waxaan ahay nin la baxsanaya caafimaadkiisa, ee xal ii keen, sidan kuma noolaan karo. Ee intaas kadib waxaan noqday qof xalsuge ah oo aanay weli saldhigan xaaladda noloshiisa. Waxaana mar walba hubaa in arrinkan uu yahay qorshe layla maagan yahay. Waa maxayse qorshahan? La soco qaybta lixaad.